بره سابقو قبل كتوري رحم سي محمد عبدو ورين ايو كوحيقين كيسي سودو كليتو مسوليين كلي ايو واحي كور مرين دين دين يو سودو كليتو حقو غالو نقوشا يكو تغان حالة دا جيجيدا ديارة ده مغالة ده برعو كدوا طبان سنة عشقين مسوليين تن مامولكو قبل كتوري ريو واحي كور مكلا دون كل قاتين قدها قرون كا قد ده قعان تكو هايسا دي بودوس كا جيجيدا ني ديارة ده مغالة ده برعو يو سودو كليتو مامولكا مدار كا يو غنوسكو حقو ريستي حالة ده مدار كاني ايو هنان كلو وچيه كرو دي بغو شقيسين تيسا ما دامو مهم ويهي قد aan bulshada gobolka Tuure iyo gobolada Bariga Soomaaliland gudoomiyaha waxa uu sidoo kale tendeen ku sameeyay raweega garoonka oo shaqo ku socotay boosa laba dibloodo ugu dambeeyay ay taagneyd gudoomiyaha gudiga dib u dhiska madarka magaalada Burco Sheekh Cali Muulid ayaana warbixin ka bixiyay hawlaha iyo halkay marayaan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu maanta gudoomiyihii gobolka inuu maanta maarka maxay tahay reportka uu soo booqday isaga oo maareekta maxay tahay u kuur gelaya maxay tahay hawluhu meesha ay soo gaareen iyo waxa hadda lagama maarmaanka ah in la qabto si aad horeba ula socoteen muddo waxaa socday airborka in muxuu ahaa runweygiisa oo ah dhabaha diyaaradda iyo taxi weyga oo ah wadada u dhaxaysa maxay tahay meesha hadda diyaaraduhu ay istaagi doonaan iyo runweyga u dhaxaysa iyo meesha diyaaraduhu istaagaan oo abron la yidhaahdo intaasba hawshoodii ayaa maarata maxay tahay sanadka kan bishii abril bilaabatay adigoo hawlihii labadii bilood saddexdii bilood hadda ugu dambeeyey way taagnaayeen laakiin sidii hadda loo dardar gelin lahaa ayaa maanta maarata maxay tahay gudoomiyuhu noo soo booqday in laga tashado marka runweyga la sameynayo waa in ciidda wixii mood ah meesha laga saaraa laba kilomitir ayaa hadda qodan oo si degdega ugu baahan in maaragta maxay tahay materiyaalkii loogu talagalay in la dhigo in la dhigo intaa weliba roobku uusan maaragta maxay tahay soo gaadhin sanadkan intuusan roobku maaragta maxay tahay dhicin taana waxaanu rajaynaynaa in maaragta maxay tahay gudoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenkiisi oo la socda oo ayna ku ceeboobin meesha tani bara saabku gobolka Tuudaan mudane Xamse Maxamed Cabdi isaguna halkaas hadalka kala duwan ka soo jeeday waxa uu tilmaamay muhiimadda madarkan uu leeyahay gudaha bulshada gobolka Tuudaan isaguna tilmaamay in xukuumadda Soomaaliland ay xoog saari doonto inay ka shaqeysiiso madarkan ee runtii maanta waxaan halkan ku nimid kormeer aan ugu kuur gelayno shaqada ka qabsontay madarka Burco oo runtii anigu markaan imi maanta aan arkay in laga qabtay shaqo wanaagsan oo deerka iyo fensinka iyo ilaalinta dhulkii madaarka sida loo maartay loo ilaaliyay waa waajib qaran inaannu soo kormeero oo u kuur galo wixii shaqo qaran ee ka socota gobolka waa waajibka qaranka maaragtay aan ugu xil saaranahay runtii shaqada halkan maanta muhiimka ah ee taagan waxa weeyaan 2 kilometir ee la qoday oo hadii deer roobabku maaragtay ay yimaadaan keeni karta in dhibaato ay maaragtay ka timaado isku soo daxuriyo gogida diyaaradaha ee magaalada Burco oo muhiim u ah guud ahaan bulshada gobolada Bariga Soomaaliland ayay baahi weyn u qabaan shacabka kala duwan ee ku nool dalkan Soomaaliland qolqol joog iyo qurbo joog waxa Khalid Bakayle fogaanka xorta Star TV Burco